بسم الله الرحمن الرحيم مدعي هو عبد القادر عثمان دبد كان مدى بهذا الله كالما يكون وقامي عبد الملك شغم سعودون وحمدوني هل كان كهدلو عبد الملك شغم سعودون سيدا تكوض ورقبتان وحوكو علي مقالة ده هرقيسة وحانا وحرين هرمال الحريدة مقدشو وتقي مالمه يقدم بيسي كيس عتيد وعشو الصمالية هذا بعد مالك أنا هروق له عبد الملك أنا أراعي مقدشو ولتقي لواتن عشو كلام مغناء la soo joogay hawlo shaqada kala soo qabtay in mar kale oo gaar ah uu tigi in Cabdimalik inta uu tigi waxa uu tigi kaliya arrimaha la xiriira shaqooyinka gaarka ah ee barnaamijka walaal kaalmay kuwan iyo Soomaali jacayl Soomaali jacayl kuna maaha siyaasad ee waa mid guud oo jecel yahay guud ahaan Soomaalidu meel kasta joogto in arinta Soomaali weyn in Soomaali mid noqoto in Soomaali isku dhex soo arinta siyaasada haweenaatay marnaba Cabdimalik kama qayb qaadan kuma jiro lugna kuma lahayn arinta ugu weyn ka u tagay waxay kaliya taageerista uu u waday in Soomaali jacaylka la isagu laakiin arinta siyaasada ah ee Soomaali weyn iyo Soomaali weyn buu u dadaalayay oo la noocaysay uu waday habeenatii ma jirin in waqtiga horan raacayna aniga ayaa waday la joogay goob joogaha habeenatii arintaas wax ka jiray ma jirin arinta Soomaali jacaylku maaha Soomaaliga comfort degan oo kaliya wadna jecel yahay ee waxa uu jecel yahay guud ahaan Soomaali meel ay ku nooshay ka jibuuti ku nool iyo ka jigjiga ku nool iyo ka hargeysa ku nool isku sii uu jecel yahay waxaanu ka shaqeeyay mar walba wanaagooda iyo horumarkooda xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Tilaanyo iyo laamaha amaanka iyo cid kasta oo qusayso xadhigga Cabdimalik Mascuuldoon waxaan si naxariis leh ugu codsanaynaa inay Cabdimalik soo daayaan oo ay xorriyadiisa dib u siiyaan iyagoo ku qadarinaya kuna qiimeynaya boqolaalka wanaag ee ummadan iyo qarankan uu la soo garab taagnay oo qabtay oo markastaba la garab taagay ummadiisa danyarta ah iyo kuwa tulmanayaasha ah ee aan cid ogeyn oo ugu kaalmeen jiray warbaahintiisa isla markaana lagu caawin jiray kaalmooyin wanaagsan ku soo gaari jireen waxaan ku codsanaa marka xukuumaddu shaqada kaliya ee qarankan iyo ummadan uu kaga filaa inay ku dhaafto Cabdimalik xabsigiisa iyo khaldkiisa oo ay soo deyso waayo kaalinta uu ku jiray waxa ay kaalin looga baahnaa inay galaan boqolaal ka mid ah bulshadeena balse kaliya ayaa buuxiyay oo isu taagay shaqada cid uma jirin cid mushaar ku siisana ma jirin kaliya waxa uu kamaradiisa u qaadan jiray oo uu ku gali jiray hadba cid xaaladda u baahan in la soo bandhigo waxa uu xaalada caafimaad Cabdimalik dibadda ugu diray dad danyara oo xanuunsanayay waa la soo celiyay maashaallah maanta buur ay joogan yihiin caafimaad qaba qaar waalan ayuu kaalmeeyay guryaha loo dhisay waana miyir qabaan dad danyaro buur ku jiray ayuu guryo u dhisay dad xanuunsanayay oo aan kaalmo haysan oo la takooray ayaa uu kaalmeeyay intaba buur ay joogan waxaan ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumadayda sharafta leh in ay Cabdimalik xadhiggiisaas ay kasoo deyso oo ay dib u siiso xorriyadiisii haddii Allaah uu dareedmo bulshada Soomaaliland iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Cabdimalik inaanu arrin siyaasadeed habeenatii lagu lahayn siyaasina ahayn kaliya uun arrintan Muqdisho uu tegay horena uu tegi jiray burcana uu u joogay hargeysana uu joogay kaliya ay tahay Soomaali jacayl Soomaali uu jecel yahay laakiin uu yahay shaqsi u dhashay Soomaaliland kana soo jira gaar ahaan gobolka Togdheer magaalada Burco bulshada Soomaaliyeed meel ay joogto isaga ayuu siman tahay iyadoo aan wax siyaasad aan ku jeclayn wax qabiilan aan ku jeclayn.